kusoo dhawaada warka galabnimo ee calaamada media. Fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar gumbeel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo khamiis ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo dalbaday in la baaro been abuur uu sameeyey gudoomiye Mursal isla markaasina been abuurkaasi uu sameeyey waxaa loog madaxweyne Farmaajo. Sheegis sabahati gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi odayga Soomaaliyeed ee ilaaliya dastuurka ayaa waxa uu ku dhagan yahay gudoomiye Mursalka ay madaxweyne Farmaajo filla Soomaaliya difaac kaga jiraan. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo soo saaray war saxaafadeed ayaa dalab xasaasi ah u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa hadii uu ku aqbalay maadaama ay isgarabsanayaan Mursal iyo Farmaajo. Cabdi Xaashi ayaa madaxweynaha ka dalbaday in baaris degdeg ah uu ku sameeyo xeerka maaliyadda guud ee dalka oo uu dhowaan u gudbiyey golaha shacabka. Qoraalka ka soo baxay xafiiska gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa waxaa lagu sheegay in gudoonka golaha shacabka uu been abuur ka sameeyey habraaca dhaqangelinta xeerka maaliyadda guud ee dalka isaga oo sheegay in aan la sii marsiinin xildhibaanada golaha aqalka sare si uu dib u eegis ugu sameeyo iyaguna isla markaasina kadib loo ansixiyo. Si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaa degdeg uu ku sameeyey Mursal isla markaasina wax badan ayuu isdaba marsiiyey waxaana loo ogfila Soomaaliya xeerkaasi lama dhaqangelinayo inta laga saarayo habraaciisa dastuuriga ahi sida waafaqsan qodobka 85aad iyo qodobka 90aad ee farqadiisa F ee dastuurka ku meelgaarka ahi ayuu soo qoray senator gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi markaa isla markaasina ah ilaaliyaha dastuurka qarankaasi weyna ugu soo horjeeda damaca madaxweyne Farmaajo iyo Mursal oo isku bahaystay filla Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu qoraalkiisa ku soo bandhigay gudoomiyaha aqalka sare shax muujinaysa wax ka beddel lagu sameeyey xeerka iyo kuwa meesha laga saaray. Si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa kusoo aadaysa xilli uu weli halkiisii yahay khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhashay arrimaha doorashooyinka ee dalka maadaama senator Cabdi Xaashi gudoomiyaha aqalka sare uu taagan yahay in doorasho ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay waqtigeeda lagu qabto. Mursal iyo Farmaajo dabada isgashtay isla markaasna waxay taagan yihiin doorasho cod iyo qof ah iyo waqti kororsi aad u xoogan ayay wadaan. Cabdi Xaashi ayaa iminka waxa uu taagan yahay in arrintani la baaro ayaa la doonayaa hase ahaatee qofka uu codsiga u dirsanayo oo ah madaxweyne Farmaajo ma ka aqbali doonaa maadaama ay isku ra'yi yihiin Farmaajo iyo Mursal isla markaasina wax kasta ay isla wadaan. Dhinaca kale militariga dalka Soomaaliya oo soo bandhigay magaca sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo la dilay dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ayaa shalay ka dhacay deegaanka Daynuunay ee ku yaalla duleedka Baydhabo waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha qaybta 6-daad ee ciidanka dowladda General Maxamed Sheikh Cabdullaahi ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay Daynuunay khasaaro xooggan ku soo gaarsiiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Waxa uu xusay taliyaha in dagaalkaasi uu ku dileen 17 dagaalyahanno oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku jira sargaal sare oo kooxdaasi ka tirsanaa uu magaciisa ku sheegay Cabdi Casiis Isaaq Nuurow Abu Yaxye. General Maxamed Sheikh ayaa sheegay in dagaalka dhankooda loogu dilay sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo 3 askari oo kale. Waxa uuna xusay in dagaalkaasi ciidanka ku jabiyeen dagaalyahanadii Al-Shabaab ee soo weeraray isla markaasina jab xooggan ay gaarsiiyeen. Dagaalka shalay ka dhacay deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay ayaa la sheegayaa inuu ka dhashay khasaaro badan oo labada dhinac soo kala gaaray. Dagaalka ayaana socday saacado iyadoona markii dambe deegaanka ka baxeen dagaalyahanadii ururka Al-Shabaab ee soo weeraray maadaama wararka sharay ay sheegayaan qaar in ay halkaasi qabsadeen ururka Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee sargaalkani ayaa ku faanay inay taliyihii weerarka soo qaaday ururka Al-Shabaab ee ugu sarreeya halkaasi ay ku dileen qaar kalena ay ku xasuuqeen. Dhinaca kale madaxweynaha galmudug oo si weyn loogu soo dhaweeyey dalkaasi Turkiga, madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Qoorqoor iyo wafdigiisa oo ka baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankaasi Turkiga, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi Turkiga. Madaxweynaha maamulka galmudug ayaa waxaa Turkiga u degan qoyskiisa waxaana wararka qaar ay sheegayaan inuu mari doono baaritaan caafimaad sida wararkayna shalay aan ku sheegnay. Sidoo kale inta uu joogo waddanka Turkiga wuxuu kulamo kala duwan la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi iyo siyaasiyiinta ku sugan. Waa safarkii ugu horreeyey ee Qoorqoor oo ku taga dalkaasi Turkiga ama dibadda tan iyo markii loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliya ee galmudug. Si kastaba ha ahaatee wararka qaar ayaa sheegaya shalay soo bixitaankaasi inuu ka soo caruuday madaxweyne Farmaajo, hase ahaatee waxaa macquul ah in uu shalay markii uu ka hadlay garoonka uu yiri waa in shirkaasi si degdeg loogu soo qayb gala. Hase ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa macquul ah inuu ka cagajiidayo isla markaasina wararka qaar ayaa soo ifbaxaya. Hase ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa
waxyaabihii madaxweyne farmaajo iyo asiga ay ku kala caroodeen fadlan calan sida media la joog. Wasiirada dhacay isla markaasina awood u lahayn inay wax saxiixaan oo qaranka Soomaaliya khiyaanay isla markaasina heshiis aan ummadda Soomaaliya loo soo bandhigin uu saxiixay Itoobiya isla markaasina farmaajo iyo wasiiradii dhacay ayaa khiyaano xoogan kula kacay ummadda Soomaaliyeed. Xog culus golaha wasiirada xilgaarsiinta oo si qarsoodi ah u ansixiyay shalay heshiis lala galay dowladda Itoobiya, iyadoo dhowaan golaha wasiirada xukuumadda kalsoonida lagala noqday ay ansixiyeen sharciyo iyo heshiisyo caalami ah isla markaasina aan lasoo marin baarlamaanka ama lasoo marin baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa waxay calansida media heshay nuqul ka mid ah heshiisyadii caalamiga ahaa ee la ansixiyey. Heshiisyada la saxiixay oo ay heshay calansida media oo ogaatay ayaa waxaa ka mid ahaa heshiiska dhaqaalaha Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo loo ansixiyey qaab loo arkay sharci darro isla markaasina laga qariyay gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahinta. Heshiiska la meelmariyey ee dhaqaalaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo lagu tilmaamay inuu yahay mid lamid ah heshiiskii badda ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana loo dhigay inuu yahay is-afgarad ama isfaham marka lasoo gaabay loo yaqaano maw heshiiskaasi, taasoo keentay shaki aad u ballaaran ee malaayiin Soomaali iyo siyaasiyiinta aad u la yaabeen. Heshiiskan ku dhisan isfahamka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa la sheegay inuu yahay mid aan fulintiisa waajib ku ahayn labada dowlad, balse uu yahay isfaham ay labada dhinac gaareen sida lagu heshiiyey in lagu hirgeliyo. Qodobada ay isku fahmeen Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku jira isfahamkan ayaa waxaa ka mid ah inay labada dhinac iska kaashanayaan iskaashiga dhinaca ganacsiga, isdhaafsiga khibradaha iyo farsamooyinka, taageerada shirkadaha waaweyn ee mashaariicda ayaa heshiiska ka kooban yahay. Heshiiska ay meel marisay xukuumadda lagu muransan yahay awoodda ay u leedahay inay sharciyo ansixiso ayaa waxaa lagu xoojiyey lifaaqyo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo qorsheynta iyo maalgashiga oo qeexayo nooca uu yahay heshiiskan iyo habka loo fulinayo, waxayna waraaqahaasi soo baxeen bishii Maars ee sanadkan aynu ku jirno. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa rumaysan in isfahamka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay ansixisay xukuumadda inuu daba socdo heshiiskii ay horey Muqdisho ugu saxiixdeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiska ma waxaa lagu joojin karaa ogeysiis qoraal ah oo hal bil ah oo la siinayo labada dhinac midkood oo uu ku ogolaado heshiiska labada dhinac. Is-afgaradka laba dhinac ayaa ugu dambeyntii lagu xusay in lagu joojin karo ogeysiis qoraal ah oo hal bil ahi oo ka imaada labada dowlad midkood, taasoo ay aqbali doonaan labada dhinac. Heshiiska ay horey u kala saxiixdeen madaxweyne farmaajiye Abiy Axmed ayaa waxaa dalka Itoobiya loogu ogolaaday inay maalgashi ku sameystaan afar dekedood oo ku yaala Soomaaliya, kuwaas oo aan si rasmi ahi loo ogeyn kuwa ay yihiin, isla markaasina aan weli la horgeynin baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Heshiiskani ku dhisan isfahamka Soomaaliya Itoobiya oo ay xukuumadda meel marisay ayaa ku soo aadaya xilli ay weli taagan tahay dooda iyo sharci ahaanshaha is-afgarad ku saabsan muranka badda oo ay horey u kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Kenya, taasoo markii dambe keentay in dacwad laga furo maxkamadda caalamiga ee adduunka. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskaasi ayaa lasoo bandhigay asigoo af Ingiriis ah, isla markaasina fadeexad weyn ayaa ka dhalan doonta kor haddii ay ummadda Soomaaliyeed si weyn usii ogaadaan. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta ayaa saacadaha soo socda si weyn u heli doona, isla markaasina waxaa macquul ahay siyaasiyiinta iyo madaxdii hore dalka soo maray inay ka hadlaan heshiiskan khiyaanada ku jirto oo dalka Soomaaliya lagu khiyaanayo. Dhinaca kale, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil gaari oo ka dhacay magaalada Baladweyne. Shilkan gaari oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa shalay galab waxa uu ka dhacay bannaanka dharaqa ee xaafadda Howlwadaag oo ka tirsan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shilka ayaa yimid kadib markii uu waddada ka baxay uuna rogmaday gaari nooca Soomaalida ay u taqaano niicda, kaas oo siday agab kala duwan, waxaana goobjoogayaal ay xaqiijiyeen in shilkaasi ay ku dhinteen haweeney, shan ruuxna ay ku dhaawacmeen. Dadka ku dhaawacmay shilkaasi gaari ayaa waxaa la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo qaarkood la sheegay in xaaladooda caafimaad ay liidato. Maamulka degmada Baladweyne oo weli kama hadlin shilkaasi gaari, waxaana dadka shacabka ahi uu gurmaday dadka ka ag dhowaa halka uu shilka ka dhacay, kuwaasi oo toosiyay gaarigii rogmaday.